وديقة وعدنا صراعة عكينا وديقة. شروينيه أفراد حزبك عدالة ديا دريالك وعدا يا مانتا سير رسمي وقفر من مقالة هرقيسي عاصمة دا سومالي لان شركة وحاكس وقيب قلي قدومية حزبك سين شنير فايسل علي ورابي حلبانا دا حزبك وعد كوبة ترقل ياشا ديقان كي يوكيلا دا وضحدة وقص الرئيسة حزبك سيا سيدو كلا مسوليين كسعديس لبدا حزبك قراني كلمية وضاني مسوليين تا حزبك سيا هير قراني هير قبل هاوين سرادين يقيبا كالدوين بلشدا وقرن وحال كاسكا اللي انجينير فايسل علي ورابي كاسيو عود قليي قد ده هاق الدون تشركة سي مدودة وصعدة شركة دون كي انو داتي شركة قيمة حالية بلع لاله شير مانكا شركة دون كوح نغانية مجاهد سعيد ممر احمد رحوي عبد السلام شيخ تبع شاء لانكو دا واحد الكيس كدبا قاتي مسوليين سرسرو كترسن حزبك وعود مدحك سعوتي اصحاب تقرنكا صلاة الدين عقال سياسيين هاوين كوا اسيو دمان تود بسود ويشير وينها افراد حزبك معدالة دي الدرية الكي وعود مسولكي ومسولكا هاي عليوها قدومي قبلكا او دمان كسود وينيا الگدا كاتمي قبلادا dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliland ka kooban tahay waxaan leeyahay gobolkii Maroodi Sheekh ku soo dhawaada uu ka dhacayo shirweynihii afraad ee xisbiga cadaalad iyo daryeelka oo ahay 1500 oo qof oo caawa fadhiya hoolka aynu aragnay sida wanaagsan waxa uu kala qaybinta sameeyay qaybintii golaha dhexe golaha dhexe wuxuu markii hore ahaa 200 iyo 200 maanta waa 300 iyo 200 waan filinay markii aan eegnay xeerka wax ka beddelka kaabista lagu sameeyay xeerka xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee u ciid markii aan eegnay gobolada dalka uu ku kooban yahay markii aan eegnay debedaha oo xisbigu yahay qaybta ugu weynaa ee laamaha debedaha وشير دستوريا ودستور كقرن كجمهورية الصومال لان كي يالا لما تكي سنوية يوجير سدي حسب قوعي سدح شير وهراء يوقف سدي كرنا واكي أفراد ويان وعيد ولقيت ما ولبت بادي جيرتي قرن كصومالي لان وعيد نحي وحا أفريكا الدبولي وحوية فوربا حسبي انت لدورتو من بدحويني إنو بدكورنين سمايو aniga siyaasiyana waxaan ka mid ahay milihii xisbiga u ciid waxaan ahay ubadkii u ciid hooyada siyaasadeeduna waa u ciid waxaan ahay wiilkii u ciid waxaan ahaan doonaa siyaasiga u ciid insha Allah hadiyad jeer xisbinimada iyo qaranimada ayaa isku khaldan anagu dareenkeygu uu na sii waayey calankii shalay aanu ku ololeynaynay iyo koofiyadii shalay aanu ku ololeynaynay inaanu maanta ka xaragoonno oo ka dhumanno iyadoo horeba social media ay ugu jireen fiidiyowyada xisbigan aanu munaasabadaha ku qabsannay aanu ku ololeynaynay maanta inaanu ka muqorno ka dhumanno dareenkeeguna sii waayey waxaan ku hadlayaa afka hawaanweynaha xisba oo cid ee cadaaladda iyo daryeelka ee gobollada Soomaaliland oo dhan waxa aan bishaaro weynaa oo uu sharaf naga mudan guddoomiyaha xisbiga Wacud injineer Faisal Cali Xuseen oo Soomaaliland baal dahab u ah oo xoogga saara dhalinyarada iyo haweenka maalmarigiina weyn doorashada isid karayn ee golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka 10 hablood ee aqoonyahanka Soomaaliland xisbiga Wacud ayaa sharaxay lix baarlamaan ah iyo 4 golayaasha deegaanka waxaan idiin sheegaynaa maanta inay yihiin hablaha reserve-ka ama kaydka waa jamhuuriyadda Soomaaliland kongareeska xisbiga wacid inuu guul ku dhamaadana waan u rajaynayaa marka waxaan leeyahay insha Allah guul buu ku dhamaan doonaa waxaan hambalyeynayaa shirweynaha afraad ee xisbiga wacid aan sidaa Soomaaliland ka warqabto
runtii waa xisbiyada inoo taagay midnimada dimuqraadiyadda. Waxaan la yidhaahdo kordhiska. Horta waxaynu bilownay xilligii aynaan dastuur lahayn, dowlad adag lahayn. Sanad iyo lix bilood ayaan u maraynayay intii un markii ugu horreysay la kordhiyay. Laakiin waxaan leeyahay maanta waynu adkaanay. Dee kordhis waxa la leeyahay wax inoo taraya ma jirto. Geesinimaynu u baahannahay iyo inaynu guntiga dhisha iskaga dhigno. Aynu haatan iska ilowna wax kordhis la yidhaahdo. Waxaa la leeyahay ururo ha la furo. Ururadu dee waa la furo, waa sharci. Laakiin siday u kala horeeyaan hadday guurtii tahay iyo hadday madaxweyne tahay lagu dhaqmo oo ha la sameeyo oo waddanka foodada ha laga daayo. Xisbiga Alla ha guuleeyo, guddoomiyahana Alla ha guuleeyo. Maanta waxay u baahan tahay dalka Soomaaliland aynu ku noolahay in la kala celiyo oo la kala fadhiyo oo dadka la qeyliyo ma baahni. Laakiin waxay u baahan tahay ummadda in la isu keeno. About how important Faisal is, as much in the history as Somaliland present. I could notice that he's a true person with dialogue and honest. To sum up, he's a leader that always put the objective of his country first. ugu dambeyn waxaa shirkaasi soo xidhay guddoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka u cud injineer Faisal Cali Waraabe, kaasi oo shaaca ka qaaday inuu mar kale u sharaxan yahay jagada guddoomiyaha xisbigaasi iyo sidoo kale musharaxa xisbigaasi. ma jiriso meeyar dambe oo uu diidi doono wasiir daakhiliya inuu shir qabsadaan deegaanka, ma jiriya. waxaan jeedaa maxkamad sare oo ka xor ah oo cadaalad ku shaqaysa iyo baarlamaan isku kalsoon ayaa u samayn doona insha allahu tacaala. distoorkana waan furinaa insha allah. waxaanu ka eegnaa wixii naga xumaado dhan baan eegnaa si aan u kabno ayaan doonaa meelaha daldaloolka ah aan ka buuxnaan doonaynaa. dadka waan mideynaynaa, qabiilka waan ka saarinaa. waxaan ku soconaynaa sharci, sharci, sharci aan ku soconaynaa insha allahu tacaala. waa inoo insha allah. waxaanu jeeyaa wadkana, wadka waxaan kugu sheegayaa maan fadhiisanaye guddoomiyana waan u masharax, wax musharax baan u ahay guddoomiyaha xusbiga haddaa la yidhaaho. madaxweynahana waan u sharaxayaa insha allahu tacaala. waxaan u imay inaan Soomaaliya cagaa u taago, inaan daara ka dhisto, inaan dhulka boobo, inaan qabyaalo geeyo, inaan cunfi ka shaqeeyo. uma iman intuba madaxtooyada fardaha intaas. Ibraahim Joker, CBA TV, Hargeysa.